بسم الله الرحمن الرحيم سيدادو دوغتيين با waxay ciyaar ku dhaxmareysa kooxda xidigaha geeska iyo saxufiinta Soomaaliland aan garoonka Arkis Stadium imka waxooda fadhnaan nagu xidigihiya iyo saxufiinti aan Cabdisaaq iyo gudoomiye Xasan Saleeban Dhul Abwaan Xasan Saleeban Dhul aad baan idin salaamayna bal waxaan ku soo dhaweynayaa imka Cabdisaaq aan ku soo dhaweynayaa oo deeq waxa laga soo horjeeda aad u maasan yeen صاحبك عير قدامي كحينك حدقها جيسكا يو أن أبوان كروتي أت كان وضع شعر لها لاب صالح أن مرك هذا كتوع يار تاسي وهذا الحين تيودو أي بدنيد أو شاعين تيودو أي فرب بدنيد إن فرب بدن ما إنه أنا جي حدقه أما أنا سوون نمان الشو أنا ودي جاي إنه أما أنا سوون نمان حفلة ده أنا صاحب هين لكن ومرك كوده سير رسمية سجسو ورشة سنو أو كبدأ أسي يبرت مدو يبرت عادي أي ندح تعلو أن أدبوا اللي ميتين يعني بقى اللي بيقول صاحب هذا يو إن وين يا قارن سيدا وحلا الله حماية سيدا عد خلاص بقى عليه وقت بدل بدل بيجيلني يعني كبدنا وقت هو أي ما يعني وقت فر بدل بيجينا أي جيلي سيدا باش أسيو حركة سين لها يعني أقول عيار لها لكن ألترا فورد كمان يرى جرون كله تجي يا رونت سيدا وحوي يعني استاديو كي ويناي مقالة هرجيسة oo waxa ka baqanaya mar mar kale ya amar labaad ka in la soo noqon kari waayo in dhararka uu ku jiro oo garoonka lagu alamiyteenaya wax weyn ka yaraaye dhawrka mitir aha een maalintaas laakiin xaqiiqdu iman doontaa ragga dhameysan dooniyo ragga mar markii soo laabaan een la arki doono si faani maayo een sidoo diyaar garaysay inay la jiinaan imko ko nala joogo halka kaliya ba ka joogo kooxdayadii inkasta oo een ay alamiyte ku jiraan gal horiyo galidna baba ciyaartii waxay noqon doontaa ciyaar runtii saaxiibtinimo laakiin gool-dhalin lagu xisaabtami doono waxaan noqon doontaa mid labsaalaxo runtii dawadeel fara badan ba iman doona laakiin mid aan doonayna in laba mid uu noqoto oo marka aan kubadda dhinaca iyo dhinaca mid iga dhignaana hadoon doonanina garoonka oo kubadda ku yeesana hadoon doonantahay noqoto iyana idinku u ciyaar soo bandhigtaan oo daahiriya shabis nagaga siisan waxaan waa walaacse ciyaarkeena labada ay noqoto maadaama Cabdi Gooda wadano Maxamed Ciise Aadan oo runtii odayga kooxda oo professorka ayaa isaguna rag aad kaan ugu xisaabtamayna kamida wariyeyaal fara badan baa jira oo ay kamid yihiin Cabdi Gooda dhalinyaro garanaysan oo aan doonayn inaan adiga hor taagnaado intii Ilaahay xaq u ka marin doono iyo Ilaahay ba garan doono oo kugu xirnaado iyo wallahi rag fara badan baa ciyaari doono oo iligii ay kamid yihiin iyo guraase iyo niman fara badan oo warbaahinta oo dhan ka iman doona hadii la yiraahdo oo kubadana aad oo la mideeyay doona waxaan noqon doonaa kooxahaasi iman doona rag runtii saxafada ay fara badan ku jiray kelmaddu dambeysay leeyahay wax weyn wax rajaynaya inaad ka badiyada wax kale la ilaada ma jiray wax fara badan aan kaaga badina laakiin ay isku soo yar dhawaano insha Allah hadii Allah assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh fagle gudmi gura minu beli mitraada waxa muhiima inaan xusoon dul istaago waqti abaara waqti omasa waqti ay jiraan xaalado qalafsan oo keenay oo sababay inaanu qabno ciyaarta waqti ciyaareed maaha laakiin waa ciyaar lagu caawinayo marka koowaad dadka tabareysan abaaru hayaan waxa hawshaasi ka shaqeynaya anaga la shaqeynaya guddiga abaaraha oo wixii halkaa ka soo baxa dadkaasi u qoondeynaya haddii noqoto maxay wasaaradda ciyaaraha hawshan kaalin weyn ka qaadanaysa iyo xiriirka maxay ciyaaraha inta markaan ka yimaado horta inta aan ka xidigaa geeska oo taqaanaan baa safan doona ka wiir iyo ka weyn haddaad u haystaan in rabin aad u yar naxay intana daawanayaan baba ayan wadaarana haa anigu bootin su'aal la wadiya ka baqayaaba marka ero kale waxa laga yaabaa inuu aad u yar naxsan yahay laakiin Cabdisaaq waa ka sii naxsan halkaas si guushi bay ku cadeynaysaa saasaan ugu kala badinaynaa onigi kama boordiye marka inta laga yimaado waanu ka fasadudna waanu ka daayarno beero fiyo iyo meesha waa la badan yahay dhalinyaradu waxba kasii hor dhici maayo ilaa imiku Cabdixani maxaa haday iyo BK ii sheegay calaamadihii ku jiraan alxaasil almuraad waxaan ku kalsoonahay waxaan hubaa in ciyaarta garoonka Hargeysa Stadium ka dhacsan oo ku xisaabtamaya ciyaaryahanadeeda inaan hubo inay guushaan iyo raacsan taageerayaashan in xidigaha la taageeraan codsanaya
in laga soo qayb galana waan xusanaya in hadoon doonan adduu yiri wax leena waxba baalahay waxba baalahay iga yaa in xadigu yaan baalah ka yaan ayaan rajaynayaa waxba baalahay iga yaa in saxfintu la ma rajaynaya dadka qiimaha qayaha mudan ee magaalada Hargeysa ku nool waxaan ugu baaqayaa in ay ka soo qayb galaan qiimuhu waa $1 oo kaliya ama 7,000 oo shilinka Soomaaliland ah todobaad kun qof baahan oo duruufaysan oo xaalado qalafsan oo istul barkan oo istul hoone ay hayaan oo walaalkaaya oo miyi ku taabaleysan ayaa la doonayaa inaad ku caawiso $1 kuna daawo ciyaartaasi.